madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqday isbitaalka ordigan oo ay ku jiraan dadkii rayidka ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgooyska soobe ee magaalada muqdisho. madaxweynaha ayaa qof qof u dul istaagay dadka dhaawacyadu soo gaareen, wuxuuna ku buuriyey shacabka soomaaliya inay gurba degdega u fidiyaan walaalahooda. waxyaalada ay ka soo gaartay qaraxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid ay soo abaabuleen kooxo waxba garata ah. waa musiibo qaran wey, musiibo runtii lagu hadsatay. waana aragtaan qolada nabadiidka shabaabka waxay la dagaalayaan dowladda, ma shaqsi ma waxay la dagaalayan waa shacabka soomaaliyeed, waa kulligi waxay la dagaalayan. dadka maxay galabsadeen meeshaan ku baqiyeen kulaa maxay galabsadeen dadka maxay u dhinteen maanta intaas leeg maxay u dhinteen khatar alla wey sax wey laakiin waxba ma galabsan. waxay lahaayeen hooyooyin, waxay lahaayeen arbooyin, caruurteena ahaayeen. macnaheedu waxaa weeye inaan u istaagno, aan iska celinno cadowgan hororka ah oo ummaddeena maalin walba saan u layn inaan iska celinno. allahu naxariistay intii dhimatay, annagu dagaalku waa wadeennaa insha allah, dagaalku waa wadeennaa. laakiin waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan u istaagno. dagaalkan dowlad keliya ma ah, shaqsina ma ah. dagaalkan waa dagaal ku socda ummadda soomaaliyeed guud ahaan, dadweynaha soomaaliya ku socda. haddaanan loo istaagin waa fadhiga laga kicin, madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale booqday isgooyska soobe oo ah halka uu ka dhacay qaraxu, wuxuuna kormeeray baaxadda ay la-eg tahay khasaaraha iyo dhibaatada soo gaartay dadka maatada ah ee ganacsi iyo deegaanada halkaasi ku lahaa. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey xarunta kaydka dhiigga ee isbitaalka ordigan halka uu dhiig u shubay muwaadiniinta dhaawacan, wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada soomaaliyeed in si degdeg ah loo tago goobaha dhiig bixinta si gurmad loogu fidiyo dadka dhiigga u baahan. wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad maxaan ku raaxdaa hooyooyina, aabooyina, walaalaah iyo ahaayeen oo soomaaliyeed oo waxba galabsan xasuuqii dhacay shalay. insha allah ummadda soomaaliyeed waxay ka baranaysaa ma aha inay baqdin geliso. waxaan ka qaadaynaa geesinimo, waxaan ka qaadaynaa inaan la dagaalno oo aan u istaagno oo si dhaqsi ah aan iska qabanno, aan u ciribtirno hadduu ilaah yidhaahdo. dhalinyada waxaan leeyahay dalkan idinka iska leh, wax maalin walba weerarka lagu yahay oo la laynaayo waa hooyooyinkiin, waa aabayaashiin, waa idinka. waxa horumarka loo diidaayo waa dowladdiina wey, waxa horumarka loo diidaayo waa mustaqbalkiina. marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha u istaagaan, aan u wada istaagno. dagaalkani waa dagaal ku wajahan shacabka soomaaliyeed, ummadda soomaaliyeed, ma aha dagaal ku wajahan dadka dowladda u shaqeeya ma aha. qaraxa ka dhacay isgooyska soobe ayaa noqonayo midka ugu baaxadda iyo khasaaraha badan tan iyo markii ay muqdisho ka bilowdeen qaraxyada iyo dagaalada sokeeye. muuse maxamuud ciise, rl tv, magaalada muqdisho.